ninku cagtana ka ciyaaraa gacantana ka ciyaaraa saylaciga labadiina saylacii aan u fiirsanaya imika markaa dhinac laga eego dee waa saylaci maaha waa maylici runbaan idiin sheegaya waxaa wey saylacinimayna ciyaarina maylici baad ciyaarteen imika taariikhdan ka hadlaayo waa hidaha dhaqanka sayliciga soo inimayd maqaali mulliyo iyo haysasi maxay kala ahaayeen mulliyo haysasi maxay kala ahaayeen gabadhiyo wiil okay waxaa weyaan dadkii hore sayliciga marka la ciyaarayo ama qofka la dhigto maxay ahayd axdiga siday qulubtoodu isdaawanaya ama telefishin iska daawanaya bay is arki jireen inigu laakiin buuja laanta ma noolaan karo iyo waan ku jecelahay unbaad leedi furun markaan ka hadalno isagoo mulliya uu tegay haysas isagoo ku maqan yamanta yaa gabadhii mulliya laga sii guursaday waata gabadhii markay raagsatay tidhi kii ree suur iyo ree saaxilba isku yimidee dooyaha bumbay ma birbaa ku jabaan isaguna markaasuu yidhi aabba waan jeclaa inaan soo dhaqsada e jiilaasha yaa baddii iigu xayiray waa lixdii biloodood baddu kacaysay yay noqotay dabeed markay jiilaalkii joogsaday yuninkii haysase baddii ka soo noqday saylan u yimid yacoyasoo yacoya nin buu haatay oo saaxiibkii haysase markaasuu ku yidhi waryaa muxuu ahaa yacoya gabadhii mulliya iga war gabadhii mulliya caawa bataasha loo xidhayaa oo caawa lacaroos gelinayaa buui aar ilaahaaga ka baq buui aar ikaxee oo caawa carooskii igeen tixda isku qaadeen waxay ahayd mulyo haysase haysase mulyaysase oye mulyo herambo herambo mulya herambo oye mulyo haysase haysase mulyaysase oye alaku aaway alawaykad alaku aaway waa isku duldhaceen gab waa dhinta labada shuur runbar inii sheegaya labaduba waa isku dul dhinteen waxay ku aasan yihiin tuqoshi meesha la yidhaahdo weliba ceelasha la yidhaahdo la helow labadoodii xabaalood waxaa ka soo baxay laba geed oo faraawla laylii qays ba ka shakaynaa labadii xabaalood ladii geed ka soo baxay saasay isugu maran yihin dhacda dhacday weeyaan jacayl jacayl jiray buu ahaa jacaylka imika ma jiro jacaylkan imika run baan inii sheegaya markaas saylicigu muxuu kala baxaa waa shan boqol iyo konton heesood marka inigu waxaad ka ciyaartaan loo labiyo toban heesood oo kaleeta waxaa weeyaan heestan la yidhaahdo kiilaalowe kiilaalowe mudoto kiilaalowe kiilaalowe mudoto kiilaalowe sekreya mama wewe sekreya mama wewe kiilaalowe kiilaalowe cajaabay kiilaalowe sekreya mama wewe sekreya mama wewe kiilaalowe kiilaalowe rkosay kiilaalowe sekreya mama wewe sekreya mama wewe kiilaalowe haybara haybara yaa jirta haybaradu waxaa la yidhahda waa baaragoys macnaheega waahaybara haybara ubaad ku ciyaaraysaan laakiin waxaa jira laba nin baa isku haystanaan ismahaan naagta waxay leedahay unbaa naagta guursanay ama naagta kaxaysanay inti laba saafay haystaan laba saafa waa kuwa ciyaara haybara haybara haliimag haylale haylale haliimag warhaybara haybara haliimag warhayabo calitulaay malinga warhayabo calitulaay barkantaka warhaawabay barkantakoy barkantake wuu jarayaa khalaas ninkii baa naagtii kaxaysanaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.